qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceyrigaabo ayaa isugu soo baxay beerta xurriyadda Nuura si ay shucuurtooda taageero halkaas ugu muujiyaan iyagoona si weyn u taageersan heshiiska horumarka ee wada gaareen madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali ee dhinaca badda waxaana isu soo baxa taageerada dadweynaha Ceyrigaabo kala qayb galay maamulka gobolka kan degmada Ceyrigaabo madax dhaqameed waayeel wax garad haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay maayirka degmada Ceyrigaabo Mudane Ismaaciil Haaji Nuur madax dhaqameed uqaal haween iyo masuuliyiin kale oo aad u soo dhaweeyay heshiiska madaxweynuhu iyo xukuumaduba way gali karaan inay umad la galaan heshiis ama sharci ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka waxay marayaan waxaanu dariiqa sharciya dastuurka uu ogol sharciga dalka uu ogol sidii loo sheegay markuu soo noqday madaxweynaha dalku wuxuu yiri heshiiska waan galay sharcigana waan marinaynaa ciddii aw doorateen dalka oo loo doortay oo xulka u saaray sidoo kale xisbiyada qaranku way hadleen iyaguna waxay yidhaahdeen sidii madaxweynuhu sheegay waa in la geeyo hay-adaha sharciga ee arrintu khusayso marka innagu waxaynu sugaynaa mar walba oo aynu ogol lahay sidii dalka dantiisa loo garto madaxda qaranku u garato oo madaxda golayaashu ay u gartaan waxaan taageeraynaa horumarka iyo dekedaha iyo dalka waxa loo kordhinayo oo isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u idman inuu soo qabto wixii horumarin dalka looga wado afka doonistiisa hagaajinta iyo maalgashiga dowladaha shisheeye intaba isaga u idman waxaynu ku taageeraynaa khudbadiisa ahayd anigu wama iibin dal ee waxaan soo kordhinayay wax horumar iyo taageer wanaag ku jiro haddii aynu nahay dadka reer Sanaag ma annagoo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag waxaan ku taageeraynaa xafladan khudbadii madaxweynuhu sheegay ee qiimaha lahayd innagoo ka ilaalinayna tarjumada xun ee sida xun bini aadamka loogu tarjumayo ama dhallinyarada mustaqbalka loogaga luminayo sidaa darteed waxaan soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag annagoo ah reer Sanaag waxaan doonaynaa in horumarka dalka laga wado qaybta ugu ballaadhan isagoo ugu oomanaan badan gobollada dalka gobolkeennani waa gobolka ugu haraad badan ee u baahan in la maalgashado madaxweynaha waxaan leenahay galbeed ka soo wareeji oo soo geli gobolka Sanaag si ay wadooyinka tareennada iyo kuwa kale ee dhulka la mariyo iyo dekedaha dhammaantood oo gobolkani u helo horumarka intaa leeg Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato ha joogto ha jirto aadnay gobolka Sanaag warkii xiisaha lahaa ee farxadda lahaa ee saddexdii sannadood la dhowrayay ee uu soo dhaweeyey Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu la socday ee ka soo dhammaaday isaga iyo Abiy Axmed itiraafkii Soomaaliland iyo 20 kilomitir oo laga kireeyey waan aad iyo aad u soo dhaweynaa iyadaan u soo baxnay waxaanu leenahay welcome soo dhawow Itoobiya gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa waxaanu taageeraynaa oo taageeradan isugu soo baxday khudbadii masiiriga ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi heshiiskaasuna uu yahay mid hordhaca oo ay ku xidhan tahay bil shuruud inay noqonsadaan kadibna ka kirayno oo inana suuragelinno heshiiska hordhaca annaguna waa taageersanahay waana soo dhaweynaynaa waxaanu soo dhaweynaynaa soo dhaweyntan oo ah heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya anigu waxaan ahay
نقدون دلو كوفرت السلام ودو حيسا آد مالو سودو وينا وحينو تاقيرنا ريرسنا قدينو ناي مركي مدحوينا قرن كموريه دا سومالي لانو سوه ياي او آهورو مركي دكدها وانو همبلييننا وانو تاقيرسنا هاي سومالي دو وحي تراهده محايا هاي طولي نوالي بايساق ادن تيساكاوك مدحوينها غران كودت تيسا ايا دالكي سبا يساقاوك هرو مركا او دالكي سا اوسوه ينا وانو همبلييننا وانو تاقيرسنا هاي سومالي لانا نوراتو سومالي لانا نوراتو سومالي لانا نوراتو رنتي مناسبة دوا مناسبة تاقيرو تاقيرو دا سوا لغو تاقيرو ايو arrimi horumar horumarineed ee dalka uu kula soo laabtay ama soo hirgeliyay madaxweynuhu ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu Sabiix Cabdi ayaynu ku taageerayna wixii dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah ayaynu taageersanahay oo ku taageerayna madaxweynuhuna intaas uu ilaaliyay oo ka shaqeeya ugu dambeyntiina waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo bulshada Ceyrigaabo xisbiyada qaranka u soo jeediyay in meel looga soo wada jeesto qaranimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana diyaad u salaamayaa shacabka degmada Ceyrigaabo oo maanta dareenkooda si la hadlo muujiyay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Soomaaliland ha noolaato cadawgeedu ha jabo هو كحمي هاتشوان وأيال كي مدح دقمات كي هضلي سيدي آي راهدين مدن مدح وين وحن وكاقم هاد علينا إنا سيدا وناكسن اي هور مركلة اي آدو قدير رتاي اعتراف كي دل كاينات كنتو تاسان وكاقم هاد علينا إنا شعور تعاري قابنا ما تكوكو صوب حضي تاسان ما تميل والبا او دق قبل كاكمي degmooyin kiisa lagaaga mahadcelinaya waxaanu waliba anaga noo raaca mahadcelinta mudana madaxweyne xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhiga laga dhigo baan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa taasaanu madaxweynaha ka sugeynaa insha Allah bismillaahi kariim sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin waa gobol ballaaran waa gobol horumar u baahan mucaarad iyo muxaafid isku jeedaynu nahay mid waliba calanka tawxiid kale buu u socdaa inuu xukumo kaasaynu ku mintidaynaa haddii uu gaal yahay hadduu islaam yahay calanka tawxiid kale wixii soo dhaweeyana waa soo dhaweynaynaa wixii fogeeyana waa fogeynaynaa waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaalila Ceyrigaabo.